Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Daawadayaal, halkani waa Borama Cable. Fadlan hadii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ku qabo, gambaleelkana furo. Ha ilaawin in aad muuqaalka like saarto si aad noola socoto. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay arinta Safiyo Tusmo iyo Cabdi Cajuun oo maalmihii ugu dambeysay si weyn loogu faaqidayay baraha bulshada, isla mar ahaantaasina ay dadweynaha Soomaaliyeed aad u hadalhayeen. Arintaasi ayaa waxay ku saabsan tahay ceebeyn iyo fadeexad loo meel dayin oo lagula kacay fanaanad hal abuurad Safiyo Tusmo, taasi oo ku saabsanayd sawirro baraha bulshada lagu baahiyay. Dabcan amuurtaasi waxa ay ka cadhaysiisay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo garab iyo hiil iyo hooba u muujinayay Safiyo Tusmo iyada oona la qaybsanayay dhibaatada xadgudubka ah ee lagula kacay fanaanada Soomaaliyeed iyo jilaayada caanka ah ee ku nool cariga Maraykanka. Dhibaatadaasina waxa geystay Cabdi Cajuun oo isagu ah nin fanaana oo magaalada Hargeysa kasoo jeeda, waxaana xusid mudana hadalhaynta la xidhiidha dhacdadani in ay qabsatay baraha bulshada sida Facebook-ga, TikTok-ga iyo dabcan YouTube-ka, kuwaasi oo ay dadku isla dhexmarayeen sida ay wax u dhaceen. Hase ahaatee, dadku badankoodu ma oga halka ay shartu ka qurunsan tahay, iyadoona ay bulshada Soomaaliyeed ay dhagta u taagayaan xaaladda la soo diristay abwaanad fanaanad Safiyo Tusmo, halka ay ku biyashuban doonto amase ay ku dambayn doonto. Walow, laba maalmood ka horna baraha bulshada lagu soo qoray warar la xidhiidha in ay ishor fadhiyaan odayada Safiyo Tusmo iyo Cabdi Cajuun si looga wada hadlo dhacdadani baraha bulshadaas qabsatay. Odayaasha ka socday dhanka Safiyo Tusmo ayaa ka jarmaaday magaalada Borama, iyaga oona u ambabaxay dhanka iyo Hargeysa, iyagoo ka kooban dhowr oday oo isugu jira cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad, kuwaasi oo u tegay odayada Cabdi Cajuun isla mar ahaantaasina hor fadhiistay. Waxaanay hor dhigeen qodobo dhowra oo la xidhiidha falka lagula kacay fanaana Safiyo Tusmo. Qodobadaasina hore ayaan ugu baahinay YouTube-keenna annaga oo idin soo dhigi doona description-ka hoose. Is-horfadhiisigaasi ayaa qodobadii la ishordhigay waxa ay keentay in odayada ka socda dhanka wiilka Cabdi Cajuun ay yidhaahdeen dib ayaanu isugu noqonaynaa si aanu uga soo wada tashanno. Maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la filayay in ay kulmaan oo isku yimaadaan labada dhinac si bal arrintaasi xal looga gaadho, isla mar ahaantaasina lasoo afjaro. Hase ahaatee, kulankaasi waa fashilmay oo layskuma imanin. Arrintanina waxa ay keentay in caawa oo jimco lagu jiro oo ay Sabti soo galayso magaalada Hargeysa ay shir jiraayad ku qabteen odayada ka socda dhanka Safiyo Tusmo, kuwaasi oo iyagu eedeymo kala duwan u jeediyey odayaasha dhinaca Cabdi Cajuun, kuna eedeeyey in gebi ahaanba ay ka baaqdeen isla mar ahaantaasina ay ka meeraysteen fadhigii garnaqsiga ahaa ee loola yimiday si ay xaal uga bixiyaan dhibaatada uu wiilkoogu geystay fanaanad jila Safiyo Tusmo. Odayaashaasi ayaa waxa ay ka hadleen sida ay wax u dhaceen, iyagoona ummadda Soomaaliyeed u sheegay xaqiiqada dhabta ah iyo fadeexada aan loo meel dayin ee lagula kacay Safiyo Tusmo. Odayaashaasi iyo cuqaashaasi oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya daawasha wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aqal Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jiraayad baa u qabannay dhacdadii gabadhii Safiyo Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaaliya idilkeedba. Gabadhaasi meesha ay ka dhalatay baan anagunahay, annagoo ah Bahabar Cabdalla Makaahila. Dhacdadaasi markay dhacday, Borama joognay, waan is aragnay, waan soo soconnay Hargeysa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa ninkii soo dhaweeya, waa ciidagale. Anigu Yoonis iyo ciidagale, ciidagale weeye waa guddoomiyihii waxaan helay Gadhxajis, ninka Cabdi Guuleed la yidhaaho.
aqladii wuxuu noo keenay gadhaji soo dhan waan wada hadalnay gabadhaas gabadhaas maankeegi iyo maalkeegi baa la isku daray dhacdo foolxun oo Soomaali wax weli ka dhexdhicin ayaa lagu sameeyey oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii banaanka la dhigo weli caalamka lagu maarag islaamnimadana lagu maarag soomaalina lagu maarag ciida galaasa laga arka arrintii caynkaas ahayd waan ka wada hadallay waxaan idhi gabadhaas laba qodob baan usoo jeedin waxaan idhi gabadhaas halkaad ka ceebaysan kaalay ka raalli geliya magteediina halkaas soo dhiga waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuu na yidhi inankayagu wuxuu na yidhi oo duqeydii dhalada ciida gale waxaa ma qabo buu nagu yidhi ee aan isku noqday walaalahe oo ballan ii qabta way nala meeraystay saddex maalmood bay qabsadeen khamiistii shalay ku ekayd khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa ay arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaan ogaadeen hawada ka baxeen oo waa la jabay way jareen sidaa darteed annagoo ah beeshii duqeydii cabdilla makaahila waxaan garanay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan oo waxaan uu sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oo u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiyo Tusmo inanka waxaan sameeyey iyo hablaha ciida galana farxi maayaan inanta Tusmo iyo hablaha makaahile la dhashayna oo i maayaan ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha makaahile iyo gabadha Tusmo ayaa hablaha ciida galay iyo inanka hernuba u ooyi doonaan haddii mataqaanaa si Soomaali maanta waay arrintan way wada gaadhay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintan loo gaadhi waayana dhib weyn baa ka dambeyn bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa maxamed waa aniga oo aaqil baabar cabdalla kuwa bar cabdalla mataqaanaa odayaasha ugu waaweyn kamida odayaallaa weyne waxaan ka warbixinayaa dhadcadii ku dhacday gabadha soomaaliyeed baabar cabdallo Tusmo yuraahi idhaahdo taasoo baryahaana ku jirta arrinkeed markuu fadeexada iyo ceebta miidiyaha ee islaamnimada iyo dhaqanka soomaalida waxa ku jiran ku aragnay waxaan raasinay cid wax ka dambeysa waxay noqotay nin qabay oo ciida gala ninkii iyo jilibkoodii iyo annagoo baabar cabdalla waxaan isku gabanay hargeysa weygii hore waxay fureysanay guri waxaa yidhi mataqaanaa wabal horta garta gur baa ka horeysay waxay yidhahdaan gur maanta ku wada hadalno waa ka yeelnay waan wada hadalnay waxay yidhaahdeen nimana mataqaanaa bala na siiya khamiistina na siiya waan ka yeelnay khamiista shalay bay ahayd Borama kasoo kacatinay halkii baan imanay nimankii halkii balas noo qabtay odayaasha ayaa qalintaas qanad ahaa halkii may iban waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa sudaasaleebaan cadegudan kale idhaahdo dhan anuhu ma garanay magacaas cadegudan kale idhaahdo xagga kale hogaaminayay cadegude waxa weeye hawshii sidaa u soo agaasimay anaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii aan ka wada hadalno oo dhexeeyaan ku wada hadalno arrinka uu nagu deeriyay maanta oo shalay oo ahayd Khamiis waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob horta cadegude waxaan leeyahay nin baa habeen guura waxaa ka qori habeen kale wuxuu waraabo moodayay waagu waa u bariyay qori buu wuxuu yidhi xukumaday waraabo qori xalay qori waxa la xukumaday waraabo waxa tan qotay qori waxa loo noqon buu yidhi guura habeenad ka inta saan leh ciida galo waxaan leeyahay ciida galo haddii faras baa la yidhi ninkii dibays ka degay meel ka degu waay faras dibays ka degay meel ka degu waay makaasa aqal inii ah makaa saaqle inay qas lagala leeyahay dhaqanka Soomaalida waxaan leeyahay Soomaalida waxaan leeyahay arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahay diinta islaam ku fiican maahay
arrinka gabdhahana waad ogtihiin hadii gabadhi oo in la isku diro waad ogtihiin waa in laga jawaabo subaan laani daqas walba safan leh waxa leenaa ciidada galo hadaas degdeg arrinka uga bixi wayo boolasi uga bixi wayo raal gelin ka bixi wayo waxaan yaraa naga nutaala subaan laani safan u sheego sheego salaam alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa abdullahi isfaare aniga ku hadlaya magaca ayada Safiyo Tusmo waxaan markii hore u mahadcelinayaa dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ka daran ciise dhacdadii foosha xun lahayd ee lagu la kacay fanaanada Safiyo Tusmo sida heel iyo hooba isla garab taagay arrintan aad ugu xumaaday aad baan ugu mahadcelinayaa marka labaad sida ay u sheegeen idagala arrintan inkastoo aan u dhanayn nimankii guddida ahayna hor yimid arrintan nagala hadlayay si dhaqan ah soomaalinimo leh hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray runtii ugumay hadlin si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo nolo kulmeen nolo dhaqmeen ballantii ay qabteenna way ka baxeen dabeed halkaa markay taagan tahay waxaan u sheegaynaa Soomaali meel loo joogtaba inaan arrintan Safiyo Tusmo sida laga hadhay dadkeega iyo Soomaali meel kasta taagan tahay ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono meel kasto inay la gashana aan ka daba tagi doono ilaa xaqeedii iyo meel ka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyay falkii foosha xumaa cidii geysatay ilaa ay raal gelin ka baxnayaan cadeeg guuleed la yiraahdo kuma oranin waa inaan gumeed iraqiya fiicnayni waxaan idhi astaantii gubtiyo aynigii ma leh daawadayaal muuqaalka warbixintaasi xasaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa tan iyo intaanu dib u kulmi doonno waa anigu aan wax kadiyo oo kaga sii tegaya sidaas iyo ismaqal dambo xiise leh.